مجاجريستي اوردك هويدي خيرك ودنك قعنتك وهايي مصروف يوم بيلبا اويس عامر اويس مدحي ايا اللغة يقانا ديقانك مدينة قارهانك وقضي ام قلدا سي مقدشو الهي هون حريستو حالي ابارو افرتي يوم برهبي نمو سقدحي ايوكو غور بحي حافدك وقضي ام قلدا سي مقدشو tani waxay horeen u tahay dadka dunida isku sii dhajinaya aysan ahayn dunidan wax macna leh sidoo ilaahay hor u sheegay umal hayaatu dunya illa mataa'ul ghurur adduunyadu ma aha in oo kaliya maalmo raaxo oo kala leh naf waliba waxay dhamin doontaa geerida qaraarkeeda kullu nafsin daa'iqatul maut every soul will taste the death aabaha dhalay aweys madaxey ee loo yaqaano caamir oo ku sugnaa magaaladaasi Kismaayo ayaa idaacadaha magaalada Muqdisho u sheegay in sababta uu geeriyooday ay tahay dhaawacii caloosha qaliinka oo dib u furmay meeshaasina ay ka socotay dheecaan aad u fara badan aabaha ayaa inagu waramaya سفيان علوش ما عندك شط ماشي والله يا رب انا عارف الدوري هاي والريبي لا يدين عندها معنا فاشل في حبه سوق تجيني ويجاري ولو عندها سيدين بس هو حيلي معنا نروح الدعمه نروح هنا ارسو قلبي نجاتي كرم معنا امر الله سيدنا هنا طليقو ارسو بيجي كدونه مولي والي في انتي معنا مدى بروحكم سوطنا من هذا الدين والسيرة حتى هم شيء هاي معنا وحنا aweys ayaa sida aad maqasheenba u geeriyooday qaliin lagu suubiyey caloosha oo muddooyinkii dambe uu ka xanuunsanayay aweys caafimaad daradiisa ayaa muddooyinkii sanadihii u dambeeyey marba heer soo joogtay ilaa markii dambe baraha bulshada laga caawiyey qaliinana lagu suubiyey gudaha magaaladaasi Muqdisho aweys ayaa biil jiray isagoo aad u jiran dhibaatana ay ku haysay jirkiisa oo iska bararaya gaar ahaan lugaha iyo caloosha sidoo kale dhibaato ay ku heysay gaajada reerkiisa ayuu asagoo dhibaatadaasi oo dhan u qabo baarinimada waalidkiisa u qabanayo iyo inaysan hooyadiisa aabihiisa ay ku seexan gaajo uu kabaha ka casayn jiray magaalada Muqdisho taasi oona ahayd arrin aad iyo aad u xanuun badan intii uusan soo caanbixin baraha bulshada markii uu baraha bulshada ku soo caanbaxayna biilkiisa iyo masruufkiisa wuxuu ka heli jiray waxyaabaha iyo muuqaalada u duugo saaxiibadiisa baraha bulshada Allah ya raxma ayaa leenahay sidoo kale aweys waxaa muddooyinkii dambe la qabanqaabinayay guurkiisa walow aynan garanaynin sheekadaasi meesha ay ku dambeysay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un meel lagu soo jiro ma garanaysid dhageystay iyo daawade ma adiga xigi doona ma aniga xigi doona ma hooyada ma aabaha ma qaraabadaad ma saaxiibada ayaa xigi doona geelida aweys waa wado loo wada socdo maxamed alfa salaamullaahi calaykum